بسم الله الرحمن الرحيم أديات أمان سنتين شركة من جرائد مانتو حكو سابساني هاي دور قضب <applause> وقهر يو أهرمها الرفوم سيدة الله سعطان لابد يكون يو تطوية تبنكي وحالة بالله بي رفوم كي عيدن كحوق الصومالية السيدة رونتي أن يا قرنك يا الله لا

وحن دي كرنا بقول كبا سجاشن هي سجال وحن دي نك حوك تلك قاب إلكترونيكا أي هاد المشاريات كورا كوقاتن أو أي سي جوك تاع أو بلا أي كوقاتن وحن بامر كينا هالكين وحجر عبشون يريع عبشون كاسنا وحاكي نرنتي مر هذي وحن لقى شقينا أي سيستم يهين وحبا قل دماي وحبا قريب مايا وحجر ضد يريع وعلاقة كتك ككلا ترترسن وأي وحكة خلابين السدي ama ha noqoto waqtigii systamka ay colalku maraayeen qof colka ka maqnaa oo goobtii colka markaa deganaa ka maqnaa ama ha noqoto muxuu ahay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen stmkay marayeenay wax ka qaldameen dadkaa runtii qaybo badanoo kamid a waa la saxay oo dibaa loo saxay oo colalka qaarkood mar kalaa lagu laabta dibaa loo saxay dadna weli way u dhiman yihiin in la saxo insha allahu tacaala arimaheeda iyo inaan xalinana waa ku guda jirnaa

taas ayey ciidankeen waxay ku ahaa karaan kuwo e, waajibka iyo mas-uuliyada saaran ee qaranka soomaalida uo ka sugaayo oo bulshada somaliy so, koa e, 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 ay ka sugayso kuwo u guta taas ayay ku noqon karaan waxaan arkaya marka ciidamo waaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan muxuu ahay i sheege qaab gadood inay sameeyaan waa wax e, meel ka dhac ku ah ciidanka e,

in anagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shaksiyaad gaaru inay sameeyaan mxuu ahay i sheege waxyaaba ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan arintaas arrin loo dulqaadan kara ma ahan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka inaan ilaalino anshaxa ciidanka inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara emxuu aha i sheege inay lid ku yihiin dishiblinka ciidanka markaan taa uga gudbo runtii waxaan rabaa sidaas oo kale inaan uga faaideysto fursadan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed inaan guud ahaan meel kastoo ay joogaan aan udiro runti boaadi hwlgalada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sanadki lasoo dhaaay ay ku jireen iyo bili lasoo dhaaa iyo maalmihi lasoo dhaaaba ay ku jireen runti waaa laga gaalay guulo aad iyo aad uweyn oo runtii aan dhihi karno waay ahaayeen hawlgaladii ugu muhiimsanaa ilah idkiis howlgaladaas ayagaan waa siiwadi doonaa waxaa laga yaabaa bulshada soomaaliyeed inay isweydiinayaan warqaraxyadii faraha badnay oo mxu aha ii sheege bulshada mar walba ku dhici jiray xaggay aadeen laakiin waxaan rabaa inaan halkaan bulshada soomaaliyeed kala wadaago sanadka aan soo dhaafnay runtii aan dareemi karno in nimankaan nabadiidka ah ee mxuu aha i sheege dhibaatooyinka ay shacabka ugeysan jiraan ay hoos u dhacday in taas bedelkeeda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay go-aansadeen meeshii bulshadooda dhiigoodu daada lahay in ayaga dhiigoodu daato maadaama ay tuutaha ugashteen ay u dhaarteen ayna tahay waajib muqadisa oo saaran qof walba oo xubin ka ah ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inuu naftiisa uhuro mxuuaha sheegy bulshadiisa wanaa marka markaan wax yar ka xuso sanadka aan soo dhaafnay gudihiisa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed xisaabaad gaadiidka marka laga tago waxyaabaha dagaalada kale aba waxyaabaha kale marka laga tago gaadiidka qaraxa ah ee ciidanka xooga dalka soomaliyed lagu dhufta tiradiisu waxay gaaraysaa lix-iyo toban gaariyo qarax lix iyo tobankaas gaari haddaysan isu dhigin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxay ku dhibaatayn lahayeen bulshada soomaaliyeed waxay ku dhibaatayn lahayn hoyooyinka iyo abayaasha waxay ku dhibaatayn lahayen caruurta waxay ku burburi lahaayeen ganacsiga dadka soomaaliyeed ee runtii taas na ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aad iyo aadan runtii ugu ammaanaya iyo guud ahaan ciidamada kale ee garabka u ah oo hadday noqon lahaayeen hay-adaha kala duwan ee amniga waa ku ammaanaya runtii arintaasna dabcan waa sii wadi doonnaa ilah idakiis waana ooji doona waxaan rabaa marka inaan arin hadalkayga kusoo gabagabeeyo runtii bulshada soomaaliyeed waxaan ka dalbanaynaa maadaama ciidanka xoogga dalka soomaaliye ay qaateen mas-uuliyadda intaa la eg